waxaan ku jirnaa xaggii wasiirada. Waxaa dad kolkay badiyaa kolkay wasiirada arkaan sa u dhaqmaan weliba xagga iskuulka. Waxaa la moodaa inay tanaasuul wasan sarirka ka waxeeyeen oo ciyaalkoogii dadkoogii iskoolkan dowladdaba xabin bay ka dhiganay amba dibadaha u dirteen amba private school ay ku darsadeen. Kolka iskuulladan waddanka ka jira ayaa loogu talagalay. Horta wallaahi wasiiradeenu horta dal wasiiradeenu anu waxaan ku ixtiraamayaa, madaxweyneena ku ixtiraamayaa suuranta, maadaama ay dalkeeni ay matalaan, laakiin ixtiraam kale iga mutaan anu ma jiro, waayo waan soo arkay ninka baymush. Anu waxaan u arkaa nin baymushra oo isaga jaabkiisa uun daldalanaya, waayo maxaa yeelay iskuulladeena wasiirka idil ee tacliintu ubadkiisu waxay dhigtaan iskool private ay dhigtaan. Marka waxaan isweydiiyaa warrinka mayar doqon baa ninkan, mise waxba wacse ka ah nin idin oo doonaya wasiirka, wasiirkii tacliinta lahay ciyaalkiisiina iskool lacaga geynaya. Iskoolada markaa iyuulay markaa iskoolkan ma fiicnay ka dhigatay ma de maxamed wasiir uga noqon iskoolka hadduu fiicnayn iskoolkan ciyaalkayga anu ogoleyn maxaa wasiir uga noqon. Iyaguna waynu ogyihiin oo iska da-a iskoolade dhakhtarada idil ee dadka iyagu ay lacagta kaga guraan dumarkooga kuma dhalaan, xaggan inoogu yimaadaan ay ku dhalaan. Makanadaan ku arkay ay ku dhalaan, waxay ku dhalaan Maraykan bay ku dhaliyaan, yurubtay ku dhaliyaan. Marka iskoolada, xagga iskoolada waxay dee dadka tusayaan iskoolkan ima wanaagsano, waayo adu waxaa qofkaagu ogoleyn dee seed ugu ogolaan qof kale. Kolkaas taas waxaad matalaysaa weli su-aashaa kugu soo celin doonaa. Iskoolkaas iskoolada waxaa loogu talagalay qofkii jeebkiisu yaray tabartiisu yartahay, iyo ammaamta waxaa loogu talagalay inay iyagu aaminsaneen iskoolada waddanka ka jira. Wasiiradu dabcan saasay u eegtahay, waayo dadka masaakiintu ila isaguba hadduu helayo deena uu ka carari lahaa. Laakiin se anu waxaan u arkaa, waayo markaad aragtay dhalinyarta kasoo baxda iskoolada Jabuuti niman heer sare, waayo nin yaroo dhalinyaroo kasoo baxay liiga yaan sidweb noo daabac ka nari waan yaabay siduu u daabacay. Dee haddana iyagaaba ku kalsoonaynba, waayo kama dhigno iskuulladii cilmigeygii baa xune, iyagiiba ku kalsoonaynba. Laakiin waxaan u malayn lahaa hadday horta ay ku kalsoonaadaan inuu intaa kasii fiicnaan lahaa, waayo lacagta uu dibadda gelinayo gelin lahaa waddankiisa. Waad mahadsantahay mudane maxamed. Kaasi waxaa mudane maxamed xuseen oo ku wareysanay khadka telefoonka isagoo jooga magaalada Denver oo radio kulan aanu wareysanay. Mudane maxamed xuseen, aada baad u mahadsantahay. Adaa mudan walaal, assalaamu calaykum waraxmatullah.